Bismillahi Rahmaani Rahiim. Khayrta kusoo dhawaada qaybteeni 25aad ee Programming Using Python. Qaybtan waxaan ku qaadan doonaa statis. Statiska Python marka la joogo iyo xisaabta isku mid waaye, wax saas ama kala duwana. Statiska Python marka la joogo waxaa loo qoraa wuxuu ka mid yahay qaybahan soo qaadanayna oo listigii iyo tubalkii waa qayb ka tirsan laakiin ka duwan waxyaabo qaar uga duwan tahay. Qaabka loo qorno waxaa waaye waana collection macnaha listiga wuxuu ahaa collection, tubalkana wuxuu ahaa collection. Afar ay ahayn collectionska marka waa soo sheegnay ahayn listig, tubal iyo set iyo dictionary. Marka kii ugu horeeyay listig ahaa, kii ku xigayna wuxuu ahaa tubal. Waxay ku kala duwanaayeen tubalka lama bedeli karin, listigana waa la bedeli karay. Saas oo kaleeto setka iyo dictionary waxay ku kala duwan yihiin. Setka wuxuu leeyahay caadi items caadi uu leeyahay, laakiin dictionary wuxuu leeyahay key iyo value. Sidaas oo tahay dictionary index ahaan waxa loogu raadin karaa, laakiin setka waxa loogu raadin karo. Sidaas oo tahay unordered waaye labadoodaba. Marka aan sameysano variable, variable-kan wuxuu ku la mid yahay setka caadiga. Setka marka qorayso marka aad sameynayso waxa waaye curly braces. Markaas ayaa waxa lagu shubtaa itemska. Saddex item aan ku shubaynaa. Kan ugu horeeya waa mouse, kan ku xiga waa cambe, kan ku sii xigana waxa waaye tufaax. Okay, aan soo daawacno marka. Hadaan soo daawacay waxa waaye cambe, mouse, tufaax. Ma la index gareyn karaa? Maya. Aan baraawayno aan dhahno ma shaqeynayso. Setka waxba loogama raadin karaa, unindexed ayaa la lahaa. Okay, waxaan kusoo dari karnaa waxaan kusoo dari karnaa adeegsanaynaa functionno tahay laba malayna add iyo function inuu jiro. Okay, add haddaad dhahdid waxaa kusoo daraysaa itemka rabtid. Itemka marka waxaan kusoo darayno tiro oo kaleeto aan kusoo darno. Okay, tiro aan iska dhaafno. Okay, waxaan dhahaynaa papaya. Okay, dhan ayuuna leeyahay. Okay, maadaama nagdiiyo waxaan sameynaynaa intaan soo qadanayna waxaan leenahay cut kadibna saas inoo shaqeynaya u baahan tahay. Okay, aan fiirino oo shaqeeyay oo kusoo daray papaya. Meesha kusoo daray mujida waa unordered macnaha meesha uu orderku sameynayo iyo sida uu sort gareynayo wax la sii qiyaasi kara maaha sidoo roob u sameynayo. Okay, waxaan sameynaynaa waxaan kusoo daraynaa waxyaabo badan. Hadda intaan saan sameyno laakiin waxaan sameynaynaa intaan soo koobiyeynaa function kale la dhahay method kale la dhahay update ayaa jira. Update markaa dhahdid waxyaabo badan u baasi kartaa. waxaa kale ku dareynaa hadda magac kale noleedi yaanyo basal kadibna horan gareen. Okay, what was that? Okay, waxaan ka ilmaamnay bracket. Okay, bracketka marka listiga ku daqabanaya listiga u dhiibnay
okay multiple items aan kusoo darnay lengthigiisa ma ogaan karaa waxaa ogaan kartaa waxaa methodka lengthka oo ay ka dhan ka wada dhexeeyaan dhiigeena kadibna waa noo sheegaya okay aan gareyna waxaa ku jirta 6 u dhahay saddexdii hore iyo saddexdan isku dar waa 6 sax waxaa ka remove gareyn karnaa laba method oo jirta waxa lagu remove gareeyo mid waxaa waaye inaad dhahdid sadkii dot remove mid kale jiro wallahi discard laakiin remove aan adeegsanayna anaga waxaan bixinaynaa yaanyo soo daabac aan soo daawacno okay hal xabo ka bixiyay 5 uu ku soo reebay lengthiga hadda meeqa waaye lengthiga 5 6 hada 5 waaye okay aan ka socono methodka la remove shaqadaas ayuu qabanayaa marka waxaa inoo xigo methodka la pop pop hadda adeegsado waxaan sameynaynaa hadda waxaa ku jirtay markii noogu dambeysay 5 maadaama ku jirta dot pop hadda dhahay pop waxay sameynaysaa waxaa waaye shay kan ugu dambeeyo hadda tufaax intan oo tufaax ayaa la bixin doonaa okay aan fiirino tufaax waa ku daayay 4 soo hartay okay discard remove iyo this pop saddexdaas ka qaadanay sidii oo listiga kaleeto waa la kala yargareyn karaa empty laga soo dhigi karaa sidoo kaleeto waa la delete gareyn karaa maxaa kale midda kale jirta waxay tahay intaa marka laga tago sadkan ee ah haddii aan sameeyo oo aan ku shubo 1 2 3 kan kalena aan ku shubo 4 5 6 oo aan dhaho b waxaan isticmaali karaa hadda waxaa haysta laba sad waxaa la sameyn jiray markii sadka caadiga xisaabta la joogo waxaa la union oo laba sad markii la isku geeyo kaleeto union ayaa loo yaqaanaa marka unionka method loo isticmaala jiro markii python la joogo oo union loo qoray marka waxaa leedahay a ama c ay kula mid tahay a dot union b kadibna c soo daawac c markaa soo daawacdo waxaa keeni doona fiir labadooda oo hal sad isla labadooda hal sad isla markuu keeno unionka saas ayuu shaqeeyaa haddii meeshan aan 4 ka dhigo waxaa jiro method kale oo la intersection meesha iska jiraan intersection okay 4 inuu soo saari doono ila tahay 4 sax intersection difference maxay ku kala duwan yihiin midaas oo qaban doona difference okay laba 1 iyo 2 isaga mid ah أنا waxaan dhahnay difference b hadda meeshan haddaan dhahno 5 iyo 6 soo qaban doonaa haddaan inta b dhahno intan a aan dhahno okay that's it sidoo kale difference update iyo waxyaaba badan jira haddii aan soo laabano dhahno saan marka statiska methodskiisa inta ugu badan waa qaadanay update oo kaleeto iyo marka ay ka dhan madal marayno qaar fududana dhiman marka intaas ayay nooga egtahay qaybta 25aad